imtixaanaadka dugsiga sare ee sanadkan 2022 waxaa hareeray musuqmaasuq badan xoga badan oo iga soo gaaraya dhanka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dhanka waxbarashada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho halkaas oo ay qorshahoodu u yahay in ay ka qaadaan nuqullo ka mid ah imtixaanaadka dad si hoose ila soo xiriiray oo magacyadooda ka gaabsaday in warbaahinta loo adeegsado ayaa ila wadaagay cabdeyman muujinaya nuqullada imtixaanaadka haba ugu badnaato maadada fiisigiska imtixaanaadka hadda waxaa la kala siisanayaa oo hay-adaha qaabilsan dhanka Gedo ay iibsanayaan calaamaado lacag gaarisa $1,000 oo Maraykanka ah waxaana qorshuhu u yahay in laga sii gado dhammaan ardayda ku sugan gobolka Gedo sanadku aynu soo dhaafanay sanad dugsiyeedka imtixaanaadka shahaadiga ee qaada wasaaradda waxbarashada oo xilligaas wasiir uu ka ahaa Cabdullaahi Goodax Barre waxaa hareeray buuq badan oo ka taagnaa sababta ugu weyna waxay ahayd in imtixaanaadka ardayda ugu badan ee ka soo jeeda ardayda gobolka Banaadir ay imtixaanaadku ku dhaceen halka gobolka Gedana uu noqday gobolka koowaad ee ku soo baxay imtixaanaadka dad badan ayaa siyaasadeeyay arrintaas oo u arkayay in madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaan doorashadiisa iyo deegaankiisuba halkaas ay tahay in imtixaanaadka la geeyey sidaasina siyaasad ahaan loogu soo saaray balse hadda sanadkan waxa ay tahay sanad kale oo musuqmaasuq uu haraynayo imtixaanaadka haddii wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare aysan tallaabo wanaagsan isa ka qaadin inkastoo caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale xaaladda cakirnaan ee siyaasadda Soomaaliya ka taagan ay iminka haraynayso imtixaanaadka oo magaalada Muqdisho ammaankeeda qalqal badan uu ku jiro inkastoo hadda xaaladdu ay hagaagtay haddana waxaa jira cabsi badan oo laga qabo hannaanka ay wasaaradda u maamulayso sanadkii hore Cabdullaahi Goodax Barre waraysi iyo dood uu kaga qayb galay telefishinka Universal waxa uu ka sheegay in aysan wasaaraddu awoodin in imtixaanaadka la saxay dib loogu laabto si natiijada ardayda dooda ka qabta loo xaliyo hadda waxa ay taagan tahay in dowladda federaalku gaar ahaan wasaaraddu looga baahan yahay in feejignaan dheeraad ah ay sameyso tallaabo ba'an ay ka qaado dadka sida gaarka ugu eedaysan in imtixaanaadku ay iibsanayaan haddeertan waxaa jira nuqullo soo baxay waxaase jira maadooyin badan oo aan nuqulladooda gacanta lagu haynin iyo hannaanka ay u diyaarsan yihiin haddiise aan laga hortagin waxay abuureysaa jawi kale oo ku aadan in ardaydu ay waayaan hannaan cadaalad ah maadaama arday in badan soo dadaalayay iyo mid kale oo isdhigtay ay isku natiijo ama mararka qaarkood ay keeni karaan in arday dhigtay isdhigtay uu ka natiijo bato ardayga kale taasi oo cadaaladda iyo hannaanka ardayda dood badan ay ka qabaan waxaanse sugaynaa natiijada iyo hannaanka ay u maarayso haddiise dowladda federaalku hannaankan ay u maarayn weyso natiijada ay cawaaqib ka dhasho sanadkii hore si la mid ah waa ay ka sii darnaan kartaa waxaase idinla wadaagi doonaa magacyada iyo dadka ku lugta leh imtixaanaadkan iyo hannaankooda iyada oo natiijada soo baxdana aan idinla wadaagi doono muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa haddii uu ku soo gaaray inaad saaxiibadaha la sii wadaagtid kuna xirnaa boggan mahadsanidiin.